ma doc furuur siyaasadeed baa mise waa demin dab colaadeed oo muddo taagna waa faalladayada maanta ee gogashii nabadeed ee xalay ay muqdisho ku qabatay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda soomaaliya ee uu hogaaminayay axmed macalin fiqi muqdisho waxaa xalay ka dhacay kulan loogu magacdaray daafurka gogasha dibuheshiisiinta beelaha wadadegaha deegaanada waqooyiga galmudug kaas oo aysan wax ogaal ah iyo lugtoona aysan ku lahayn wasaaraddii ay shaqadani qusaysay qabashadeeda ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug haddaba iyadoo la eegayo lakabyada ama heerarka dowladnimada dalka kulan noocaan ah oo dib u heshiisiin ah oo aysan garwadeyn ka ahayn wasaaradda arrimaha gudaha galmudug waxay muujinaysaa tafraaruqa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladda soomaaliya oo danaynaysa in si ka madax bannaan ay deegaanada galmudug ay barnaamijyadani uga qabato sidai lawada ogyahay ama xeerarka dalku ay dhigayaan waxaa xaq u leh qabashada iyo qabanqaabada iyo hagista shirarka noocan oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyadoo kaashanaysa tan federaalka hase yeeshee markii loo eego waxay muujinaysaa khilaafka siyaasadeeda ee cusub ee ka jira galmudug iyo federaalka arintan ayaa dadka kubarada ahi u sababaynayaan إن أحمد معلم فقي وزير وزارة دا أرمها قدها فدرالكا يدويش سينتا دولة دا فدرالكا يصوماليا وغري مرؤوسو نغضي وزير أمنيقا قلمدوك وجانس كاني أوغفا إيدي سنة يو جوغيستا فدرالكا أصغونا رباح إنو ضعفرو رو أرمها دويش سينة دا يويلو شغلين كي وزارة دا أرمها قدها إيه قلمدوك أي, قلمدو. أي حق أولا حايد إديغان دا إذا إيكا قباني سي لبضاني بيلود شركة دبوهش سين تهور دعاها لوغو قبطي مقدشو